barasaabka gobolka maroodi jeex jaamac axmed cabd oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya magaalada hargeysa ayaa waxa uu baaq u diray shacabweynaha ku dhaqan magaalada hargeysa iyo dhallinyarada rag iyo dumarka isugu jira ee maalmaha ciidda u baxa safarada, kuwaasi oo farriin adag u diray. Barasaabka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: jeclahay inaan kaga faa'iidaysto dhowr arrimood. Arrinta ugu horreysa, munaasibadaha ciidda had iyo jeer waxa dhaca dhallinyaradu inay dalxiisu baxaan oo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, hadday tahay badda iyo hadday tahay gaadiidka lagu safro dhibaatooyin ka yimaadaan, iyo hadday tahay waxyaabo dhaqankeenna iyo diinteennu aanay ogolayn oo dhallinyaradu inamadii hablu intay israacaan ay dibadda u baxaan. Waxaan ka wacdiyayaa dhallinyarada runtii inay ka waantoobaan dhaqamada aan suubanayn, nafahoodana aanay mahal ka gelin, guud ahaan nabadgelyada in la ilaaliyo, waalidiintuna ay aada iyo aada ugu feejignaadaan caruurta, kuwa yaryar oo waqtiyada ciidda ee saxmadda lagu jiro luma, iyo kuwa waaweyn oo iyaga naftooda dhibaatooyin soo gaadhsiiya, damaashaadka ciidduna uu la fogaado. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku darayaa waxaa jira runtii qarankani Somaliland waa qaran runtii taabo galay 22 sannadood baynu dowlad ahayn. Cadow fara badan baynu leenahay oo aan jeclayn nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo higsiga aynu ku soconna inuu hirgalo. Waxaan doonayaa dhallinyarada ay ugu horreeyaan warbaahintu oo ay ku xigto dhallinyarada social media isticmaasha, in aad ka fogaataan, aadna uga feejignaataan inaad faafisaan ama aad gudbisaan wararka cadowga lidiga ku ah qarannimadeenna iyo amnigeenna iyo jiritaanka Somaliland, inaad aad iyo aad uga feejignaataan. Had iyo jeer waxaad arkaysaa dhallinyaro social media ay isugu gudbinaysaa warar been abuura ama kuteena oo runtii amnigeenna iyo qarannimadeenna ka soo horjeeda oo ay faafinayaan cadowgeen. Runtii waa in aad iyo aad looga feejigaadaa oo idinku aad hormuud ka noqotaan haddaad tihiin dhallinyarada warbaahinta, inay dhaqankaas warbaahinteenna aan lagu faafinin. Ayaa guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha iyo guud ahaan guddiyada nabadgelyada caasimadu inay iyagu iyo gaadharka iyaguna inay aada iyo aada u feejignaadaan oo runtii ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada habeenkii iyo wax kasta oo amniga iyo runtii wax u dhimaya. Barasaabka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo u diray shacabweynaha ku dhaqan gobolka maroodi jeex ee caasimadda Somaliland munaasibadda ciidul adxada awgeed. Barasaabka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: rabbil caalamiin sala allahuma calaa sayidina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada badan idin salaamaya warbaahinta madaxa bannaan. Maanta waa 9kii bishii Dhulxij, waa maalinta muslimiintu ay joogaan Carafa, waa maalinta ugu khayrka badan ayaamaha. Beritana waa ciiddii ciid al udxa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo munaasabaddan awgeed halkan aan ka salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinka qaranka iyo dhammaan madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ciiddan ciiddeedeen ugu gaadhsiiyo nabadqab iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Berito waa ciiddii ciid al udxa. Munaasabadda ciidda in laysu hambalyeeyo diinta islaamka ayayna faraysa oo laysu duceeyo. Maantana waxaynu ku jiraa maalintii ayaamaha ugu khayrka badnayd oo ah maalintii muslimiintu ay joogeen buurta Carafa, ee intooda kalena la sunneeyey inay soomaan. Maalintaas oo ah maalinta ugu khayrka badan ayaamaha. Munaasabaddan ciidda iyo hambalyada muslimiinta iyo madaxda dowladda markan intaa kaga gudbo. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.